tan ugu dambeysa waxa waay culimada anay ma sha Allah oo quraanka soo bareen ardidan waxaan jeclaan lahayn af carabiga inay bartaan ayagana oo way ku tarbeeyeen ciyaalka marka ay barayaan quraanka inay macnaha hawa yaraata ay baraan mataqal carabigi ay bartaan arintaas wax weyn bay ka bedelaysa noloshooda inta aan magaalada dhaxwareeg ee qodobka ugu dambeeyay magaalada intaan dhaxwareeg ahay oo socda su'aal ba marti qala meel kas lagu weydiyaa su'aasha aan rabaa inaan inkaga jawaabo horta aniga siyaasi mi hadda waan maqashay waxa lagu yeeri muse maxamed somal sheekh markii carabta ay tiraa sheekh waxa la yiraahdaa qofka odiga maadaama garkaygu waa cadaadi waxaan ka codsaday culimada inay dhahaan sheekh maxamed culimo ma haya laakiin waa duqnimo maadaama duq aan nahay talada ma taqaan odayaasha ku dhex jiraa talada qayb aan ku leeyahay laakiin siyaasi mi aan hadda dadka maadaama siyaasi ay ugu ogaan jireen waxay iga weydinayaan war la feey deegaankan waxaa laga sheegay inay ma taqaan khatar uu ku sugan yahay in la tuuro ese waay waxaan ilaahay ka baryaynaa sida halkan maanta aan isugu kulanay oo ay qalbigeena ma taqaan aan sula jirna inuu ilaahay noo badbaadiyo meesha musaabaqadan lagu sameynayo quraankan oo isugu dacoynayna oo dan kale aan u imaanin laga soo bilaabo Nairobi Mandera tuulooyinkeen dhammaantood waxaan isugu imaan waa dar ilaahay ilaahay diintiisanaan xoojina isugu imaan ilaahay baan baryaynaa inay naga zuulin xornimadan aan ku haysana deegaankan soo saas maan ay ilaahay aan barina nin walba hoos mataqaan ha ka ducooyo inay naga zuulin nicmadan aan ku haysana distrigan iyo kursiganay laakiin anigu waxaan ku rajo weynahay oo ii muuqato inuu kursiga badbaadayo wajazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullahi.